دولة جوالودية ده وسيرة تستورك أي وفتيه وعمليا ذاتك باهدا قاركا وباهن ميديا ذاتك كلمة الشرف تين نسو غيب قلي حفلة دنيا ده وسارة رنتي إيو شغالة هذا إيو أو تيمك إيو وعمليا بيشي سوير أو يجو سورتي قلي رنتي هولها أمي مسن شركة كان يا دمان دكتي كلوك صاحب قري وحنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وها شرف ويني يا أنا جي وفتي أنا كامني إن أنا شركة كان قالها أن كم تلو دولد يشعر كبتلان. هنتي برمامج كترستوركا وحبذا بالسوقية إن أي وسارة federaalku ay bilowday arimaheedii sida ugu dhaqsaha badan waa amaan ay soo jeedinayna wasaaradda wasaaraddu waxay dhiseen muddo aan hadda 40 casho ka badnay waxayna marayaan maareeyay shirki todobaad dinab sidedaad rutii waa amaan gaara oo aan wasaaraddu soo jeedinayno hadii sida lagu wadana waxaan baleenahay waqtiga ay u hadda gooyeen ilaa 2 sano in laga soo hormari karo oo muddo ka yar 2 sano lagu dhameyn karo bursii jiriski ee tasturk ee wax badan la sugeeyo ee barnaamijka tasturka waxa laga yeeyay qofba tastur laakiin hadaan is xusuusino waxaan aaminsanahay dawladnimada waxa weey tastur la'aan waa qaran la'aan weey tastur aduusan jirin qaran ma jiray waayo waxa ku xiran shaqooyinkii oo dhan baa ku xiran إن لو ذاقنو ومدى فراها بدانا يلبي تونك إلا سدح يتونك مليان لغو شاقو ويحي كلا علين لها أو كلا مارتي كوها قيلها وضادة وناكسن واتستور تسالة أهان خيرات كودن كسو بحي أو وديس اللوغة يفسن لها ولا لو إيعون يعني هشين وحي نوك لهاقي واتستور هذين نستقي فضوضين إنه مسؤول تجلي سبب كأنه وجود منه شقيق كلا بناية دين سوقي ومهم مركز سيدا درت يدو وسيرك لوسائر ده اللي هو جامع ريان هذانا أنت كلا ينا أي ما أردك وشيران وسيرة تستور كدولة قبلة دي هذا سيفل سوسايتي كي ومدي كلا كوش شغالها قدياش مدح بنانا كوي برلمان كأيد كست وريليت لا شغلة إياها waxaan ku boorineynaa ama ka codsaneynaa in maaragtay la fududeeyo priority koowaad la siiyo arrimaha dastuurka lala shaqeeyo wasaaradda iyo cid alaala cid shaqo ku leh anigu ka maamul goboleed ahaan runtii si loo helo arrimahaas oo loo fududeeyo waxaan nasiib u helay inaannu shaqooyin badan soo qabanno inaannu tagno goboladii iyo wasaarad dastuurka runtii waxaan leenahay maartay isduwayaal gobolada oo dhana waxaan noo soo tagashay inaan shirar ku qabanno gobol kasta oo aan dadkeena shacabka la qaybsano dastuur waa maxay labadee loo mari karaa ugu sahlan talabixin baan ka ururinay ka diyaarinay aan la qaybsan doono madasha iyo wasaaradda iyo maartay dadkii ku shaqada lahaa ama bacad wasiirka dastuurka wasiirku xigeenka wasiirada dastuurka gobolada uu ka kooban yahay dalka xoghayaha guud ee gobolka Banaadir dhammaan marti sharafta haweenka Soomaaliyeed ee qiimaha badan dhalinyarada saxaafadda dadka baahiyaha gaarka qaba ciidamada een marna suuragal ahaateen inaan meelahan isugu nimaadno dhamaanba walaalayaal waxaan idin ku salaamayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh baad salaam aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay muddada yar ee uu jiray wasiirka dastuurka hawsha baaxadda leh ee qabteen isaga iyo tiimkiisa runtii waxaan leeyahay waa koox aan kala dhicin oo rabbigay dhameys ka dhigay aniga oo ku hadlaya magaca
bulshada rayidka meel walba oo ay joogaan muqdisho iyo goboladoo dhan wakiilna ka ah waxaan idin leeyahay hawlka madaala wali waa hogadi aad iyo aad ayuu dastuurka u hana qaadayaa haddii saan lagu socdo runtii muddo badan ayaan dhowraynay dastuurka iyagu inuu dhammaystirmo waa masiirkii soomaaliya waa qiimihii iyo dhaxalkii ay naga dhaxli lahaayeen ubadka naga dambeeya waa horumarkii uu gaari lahaa dalkayagu haddaan bilba bil ugu amaahno haddaanba sanadba sanad ugu amaahno haddii dowladu intay ku timaado ay ka tagto isagoo weli qabiya ah runtii suuragal ma ahan runtii suuragal ma ahan soomaali anfici mayso in horay loo socdo ayaa wanaagsan dadka baahida gaarka ee qaba dhammaan waxay idinku wada salaamayaan salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaan aada ugu faraxsanahay in xafladdan soo xiritaanka ee dib u eegista dastuurka aan igala soo qayb galo anoo ku hadlaya magaca jubbaland wasaaradda dastuurka waxaan ka cudur daaranayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo shaqo qaran u maqan safar dibadda ah inaysan joogin halkan run ahaantii waxaan kaloo aada iyo aad aan ugu faraxsanahay anoo shaqeynaya muddo bil ah bil ka hor 15-kii may abril ayaa shaqada agaasimaha guud ee wasaaradda qabtay anoo u soo maray imtixaan jubbaland agaasimayaasha guud imtixaan ayaa loo qaatay ayaa lagu soo qaatay waa waxaan ka dhicin maamul goboleedyada kale runtii arrintaas ayada ah hal bil qorshaha hawleedkayga ayaan ku darsanayaa kasoo qaybgalka wasiir shirkan aada iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan waa barnaamij u baahan yahay in laga qayb qaato dhammaan soomaaliya oo qaybaha kala duwan ee bulshada culimaudiinka waxgaradka dadka militariga ku xeel dheer dadka ku xeel dheer magaranaysaa dhaqaalaha dhammaan ruux walbaa loo baahan yahay waayo dastuurku meel walbuu gelayaa saas daraaddeed ha laga qaybgeliyo qodob kasta meel buu quseynaya qodob baa quseynaya dhaqaalaha wasiirada wakiilka ka ah maamul goboleedyada wasiir ku-xigeenada iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay ay ka mid yihiin bulshada rayidka ah oo noocyo badan kale leh culumo haween gabadho dhallinyaro dadka baahida gaarka ah qaba ereygan erey cusub waay dadka baahida gaarka ah qaba marka hore dadka oo curyaamiinta la jira laakiin hadda baahida gaarka ah qabo macnaha af soomaaligii in la qurxiyo oo dadka maarata xuquuqda iyo sharaftooda la dhowro runtii wax badan umasoo istaagin maalmahan aan meesha ka socono aan joognay runtii waxaan ka doodaynaa sida dib u eegis loogu sameyn lahaa dastuurka isbarashay u ahayd wasiirada isbarashay u ahayd wasiirada maamulada kala duwan ka yimid iyo wasiirka cusub ee dastuurka runtii dastuur marka la yidhaahdo dadka laga shaqeeyo arrin culus waay arrin aada u adag waay wasiir soo fadhiis halkan markaa u qaadanayna saddexdii maalmood aan meeshaan joognay runtii abukaato xoosh indha waaweyn aan ka soo saarnay waxa waaye dagaal looma kala harin laakiin maxaa lagu dagaalamaya danta ummadda soomaaliyeed ayay ahayd si fiicana laysu riiqay laakiin aadaa laysu fahmay waxaad ka arki doontaan ood ka akhri doontaan maxaa la yidhahdaa warmurtiyeedka halkan ka soo baxayo ayaa idiin soo koobi doona annaga maamul goboleed haddaan nahay waa kala weynnahay sideeda waa kala weynnahay maamul goboleed ayaa ugu weyn haddii la puntland waay puntland cidda ku qabsato dagaalay ka shaqaynaysaa laakiin puntland waa silaabaysaa federaalismkeena ayada kow tay umalaysaa meelo badan aan ku aranayado dhe hooyadii federaalismka waa annaga war ayeydia joogtay joog meesha ayeyda fadhide u keet hadda waana aqoonsadeen ayeyda federaalismka waa koonfur galbeed
taas waa la soconaysiin haddii federaalism la jeclaan doono iyo haddii la nici doono koonfur galbeed ka imaanaysaa waxaan rabnaa marka aan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah alles dhegeystaya dhowr qodob oo muhiim ah inaan meeshan ka sheegno waxa waaye dowladdan cusub waxaa la gaaray oo ummadda soomaaliyeed ka sugaysaa waqtigeeda markay dhammaysay 4 sano one man one vote waxaa laga sugayaa amniga dalka oo la sugo waxaa laga sugayaa maxaa la yidhaahdaa referendum ama afti dadweyne in la qaado waxaan aragnay maalmahan markii dowladdii la dhisay dad madaxa oo dhahayo yaakhay one man one vote lama gaari kara imxaan kale kasoo koon gaarnaa kuwa dhahayo afti lama qaadi karo waxaas waxaa waaye horseed waxay u tahay habacsanaanta agaasimaha waaxda agaasimaha wasaaradda wasaaradda dastuurka Jubbaland dhammaan dadkaasoo qayb galay saraakiisha iyo siyaasiyiinta dhammaalkaa fadhiso dhan asalaamu calaykum waraxmatu barakaatu marka hore waxaan aad u mahadcelinayaa wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka runtii waxa weeye waxay qabatay kulan aad iyo aada muhiim u ah oo loo baahnaa ayay qabatay waxaanan aad iyo aad butaqaan uga sii mahadcelinaynaa weliba sida inta biyo aan u socday workshopka u socday sida isugu dayday wax walba inay rujaxal laga gaaro aad iyo aadan uga mahadcelinaynaa waxaan rajaynaynaa saaro kale hadday sii socoto in guul fiican la gaaray waxaan rabaa inaan halkan ka sheego kulankan natiijada aan ka sugaynay ama haddaba aan ka sugaynay inay tahay midnimo gobollada iyo dowladda federaalka oo soomaaliya ka timaada kabacdina ay ka dhalato muxuu ahaa in dastuurka aan ku daalnay oo la yidhaahdo qabiyo qoraalka inuu dhammaystirmo waxaa nuxurka u dambeeya aan ka sugaynaa waa kaas haddaan ku socono dhabahaasna insha allah waxaan rajaynaynaa inaan gaari doono waxaan qabaa sida hadda la sheegay oo rag badan dad badan sheegeen dastuurkan dhammaystirkiisa in laga wada qayb qaato dadka soomaaliyeed meelay joogaan noocii haadan ha ahaadaan bulshada qaybeeda kala duwan inay ka qayb qaataan isla markaa laakiin ka qayb qaadashadaasna xuquuqdooda lagu ilaaliyo haddii la yidhahdo dastuurka la qoro laakiin aan xuquuqda laga ilaalinaynin oo qofka lama taqaanaa isagoo qoran haddii aan la raacaynin wax badan ma laga faa'iidayo waxaan qabaa dastuurka markaan qoranno in la wada ilaaliyo qofka muwaadinka oo soomaaliga inuu xuquuqdiisa ka helo ayaan qabaa haddaan wax yar aan sheego arrimaha aanan ani aad aan jeclaa inaan mar un ka hadlo waxaa ka mid ah dowladaha isoo bedelayay oo federaalka marka laga hadlayo waxaan arkaynay dowlad kastoo timaada in la leeyahay rajiimkan dadkii hore ugu shaqeyn jiray hala bedelo matalan ayaan arkaynay oo matalan waxaan leeyahay nin agaasimo oo fiican ortigna garoti ah oo fiican oo sharaf leh oo wadan iyo soomaaliya oo shaqadiisa ku fiican inay tad boqol u timaada in la bedelo taas waxa weeye tasuurkeenna meel ka dhacay ku tahay waa muwaadinkan waxa weeye xaq wuxuu leeyahay hadduu sudan magelin in fanaan laga qaado oo la dalacsiyo weliba ayuu xaqu leeyahay waxa weeye marka waxa weeye waa dastuurka ilaalintiisa weeye dastuurka qofka muwaadinka soomaaliga saa inuu ilaaliyo weeye waxaan rajaynaynaa haddaan nahay anoo ku hadlaya dowladda galmudug iyo shacbigeedaba waxaan soo dhaweynaynaa midnimada soomaaliya ayaan soo dhaweynaynaa waxaan soo dhaweynaynaa soomaalida dowladda hadda jirta inay ku guuleysato hadafyadeeda ayaan aada soo dhaweynaynaa waxaan soo dhaweynaynaa dowlad goboleedyada inaan weliba center u noqono oo mataqaanaa midnimada soomaaliya ka wada shaqeyno wasiirada dhigeyga ee dowlad goboleedyada ka socdo waxaan kaloo sidoo kale salaamayaa marti sharafta halkan lagu casuumay oo ay ka mid yihiin gobolka banaadir ururada bulshada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qabo salaan kadib run ahaantii sidaa la socotaan dowlad goboleedkii hirshabelle waa dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ama ugu yaraay waxaa moodaa meesha in la sheeganayo anaa ugu weynaa iyo igama weyneen laakiin annaga waxaan qirinaynaa inaan nahnay dadkii ugu yaraay gurigan waxaa loogu jecel yahay dabcan yaraanka loogu jecel yahay marka waxaan rajaynayaa walaalaha weynaanta isku haysta inay yaraanka ixtiraamaan haduu ilaah yiraahdo run ahaantii farxad weyn ay noo tahay inaan kasoo qayb galno hawshan lagu magac daray ololaha dib u eegista dastuurka waxayna noo tahay taariikh la miilaawaan ah haddii aan ka dhabeenno waxa halkan iskugu imaanay hirshabeelle waxay halkan la timaaday
runaantii fikrado ama afkaar aad u qiimo badan ayaan rajaynayaa in lagu biiri doono wada hadalladii maalmaha socday waxaan contribution keenay ku darsanay wasiirka iyo wasaaradana ka rajaynaynaa insha Allah haduu Ilaahay raado wada hadalladii iyo contribution ki qaybteena ka lahayn in la tixgelin doono maadaama sidaan hore idin kugu sheegay processka dastuurka iyo isqabqabsigiisa iyo barnaamijka federalismka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada horteen jiri jiray ee in badan kulamo noocaan ah ama kulamo ka duwan oo qeyraadka iyo waxyaabaha federaalka ka dhaxay ha noqoto siyaasadda ama ha noqoto xagga dakhliga qeyraadka gudaha in badan la isku qabsan jiray annagana maanta waxaan rajaynaynaa inaan meel fiican aan kala soo qabsanno aan kala soo tabsanno processkan maadaama wax weyn oo hadda naga horreeyay oo hor loo sameeyay aysan jirin sidaa ogtihiin qodobada ugu waaweyn ee doonta ka dhici doonta waa qodobada qaybsiga ama qaybsiga qeyraadka iyo waxa uu noqon doono siyaasadaha ismaamulada dowladda dhexe awoodda ay leedahay iyo dowladaha dowlad goboleedada awoodda ay lahaan doonaan processkaasna waxaan rajaynaynaa inaan waqtiga ugu habooneed laga soo mid maqlaa qaybteena ka imaanay waana rajaynaynaa dowladda ama talaayo shacabka ama talaayo dowlad goboleed Kirishabelle in processkaas qayb weyn ka ciyaar doonaan waxaan rabaa gabagabadii in hadalkaan uu sii dheereeyo in waqtiga nagu gaabna awoodeed inaan aan halkan ka soo jeedino ka hadlo maama dahaba hadalkeeda waayo waa si wanaagsan bay u hadashay oo qurux leh marka koowaad kadib waxaan leeyahay salaam calaykum waxaan salaamayaa wasiirka dastuurka oo federaalka wasiirka xigeenka oo federaalka iyo wasiirada kay wada yimid gobole maamul goboleedka oo wasiirada dastuurka ah salaam kadib waxa ii ah ii sheegeen farxad gaar ah ama ii sheegeen aan aadi aad u soo dhaweynayaa shaqada wacan oo wasaaradda dastuurka federaalka ay ka qabanaysay in saddexda maalin ugu dambeysay waxaan ku darsanayaa inta hadallada wacan la sheegay in ay aadi aad muhiim u tahay labada sano la go'aansaday in lagu dib eego dastuurka inay aadi aad muhiim u tahay haddaan fiirino soomaaliya maanta dhibka aan soo marnay iyo dhibka aan ku jirno waxaa keenaya dastuurkeena oo qaxsaneen oonan soomaali weyn aynan ii sheeg iska arkin oo ayadana loo soo jeedinin codkeeda in lagu soo daro marka aadi aad ay muhiim u tahay in dastuurka dib loo eego soomaali weynna inay cod ku lahaato marka waa idinku dhiirigelinayaa labada sano la go'aansaday sida ugu dhaqsada badan ama ugu hufnaan badan in loo sameeyo processkan oo dastuurka lagu dib eegayo aadi aad ay muhiim noo tahay sidaan sheegay dhibka aan maanta taaganahay waa halkii meel aan uga bixi karno waa inuu ahaadaa process oo annaga dhan aan ka muuqano soomaali soo meel kasta ay joogto inay ka muuqato waa inuu ahaadaa process oo daahfuran mid oo soomaaliya leedahay oo annaga dhan aan gacan ka geysano midna oo u fiiriyo si gaar ah human rights dhan inuu ka fiiriyo waana halkii meel oo maanta aan ka wada sheekaysan karno aan ka wada fadhiisan karno sidaa u kala qaybsan karno khayraadka dalkeena aana haysano wasiirada dastuurka maamul goboleedka dowladda federaalka xubnaha ka ah aan ka wada tashanaynay sidii lagu qabyatiri lahaa masala qaadi lahaa waddadii hanaankii dib u eegista dastuurka si wanaagsan oo niyo furnaan ah wada shaqayn ah daacadnimo ah aad aan ugu faraxnay aan kala kulannay wax wanaagsanna meel aan isla dhignay aana rajaynayno in aan arrintaas horey oga siicanba qaadi doono si aan u helno dastuur dhammaystiran oo loo wada dhan yahay ummadda soomaaliyeed qaybaheeda kala duwana ka tarjubahayo rabitaankeeda iyo horumarkeeda iyo waxqabadkeeda mudanayaal wasaaradda muhiimada ay qaaday ma aha wax ku kooban bulshada qayb ka mid ah bulshada waxa isku xiro oo udub dhaxaadka u ah oo awoodaheeda
iyo dhaqaalaheeda iyo bulshadeeda isku xirahayo waa dastuurka. Dastuurka wasaaradda ka shaqeynaysa qaybaha la shaqeynahay oo bulshada qaybaheeda oo shaqadaas la wadaagayna waan la soo kulanay bulshada rayidka qaybaheeda kala duunaa dhalinyaro, haween, culimo hataa xisbiyada inkastoo xisbiya jireen laakiin dadkii u istaagay ma aragtay arrimaha siyaasadda iyo dooda ilaa 8-9 kulan aan soo sameeyay oo sidaan oo kale ah maantana gobolladii dhamaan wasaaradihii matalahay dastuurka inaan ku soo gabagabeysano wada tashiganagi oona muddadaas kooban oo wasaaradda ay jirtay howlahaas ay soo qabato wixii noogu suurtooday sida wanaagsan fikirkii markaan gaarnay sidaad noo soo dhaweyseen sidaad ma aragtay noo ajiibteen sidaad noogu timideen iyo fikradihiinii quruxda badnaa oo aadka aan ma aragtay iskula meel dhignay inaan ka sii ambaqaadno kuna shaqeyno haddaan waxa ugu horeeyo oo aan muhiimadda aan ka shaqeynayno dastuurka haddaan hagaagsano wax walba noo hagaagayo waxaan noo hagaagayo amnigii dhaqaalihii siyaasaddii wax walba way noo hagaagayaan sidaas aan iskula garanay barnaamijka aan ugu magac darnay sheeka qarameed waxa waayo waa macno weyn buu xambaarsan yahay in qaranka oo dhan bulshada qaybaheeda oo dhan laga wacyigeliyo horta dastuur ma u baahanahay maalmihii aan ka soo wada sheekaysanaynay waan isla wada qirnay waxaana isla go'aaminay in aan waajibkaas u wada istaagno iyadoo wasaaradda ay tahay middii hagaysay oo tashiga iyo fikirkeena aan ku shaqayn doono insha allahu tacaala shirkan aan isugu niman shir fiican runtii ahaa oo ka muuqatay mataqaanaa khiyaarnimo iyo wada tashi iyo isdhegeysi xaraalad aanu ku nahay waana mataqaanaa canaananayn waa canaan waxay ahayd saaxiibtinimo ah maahena wax kale ma jirin waxaa shirkan noo furay sida hor loo sheegay rofesor jawaari waxaa kaloo noo yimid oo ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha oo isagana waxyaala aan ka shaqaynayna waxyaala badan naga dhexayn doonaan cabdi faarax saciid juxa waxaa kaloo noo yimid dhibaangooda oona ah madaxa ama guddoomiyaha guddiga khayraadka ee baarlamaanka waxaa kaloo noo yimid guddoomiyaha gobolka taarf isagana ka hadlay waxaa kaloo noo yimid guddoomiyaha ku-xigeenka maluuka cabduqaadir ka hadashay waxaa kaloo maanta lala joogto aan sharaf noo ah xogeyaha guud oo gobolka waa sida titlekaas waa prime minister oo kale ogaada sudayda maxamed muqhtaar waxaa idinka hayaa cudurdaar madaxweynaha madaxweynaha maanta saaki soo wacay arrimo amni daraadood ayaan ku mashquulsanahay shirar ah marka iga gaarsii inaan imaada ahayd laakiin waxaan ballan qaadayaa marka kaleeto oo shirka la qabto inaan si fiican usoo dhaweeyo aanan ka hadlo shirka waana idinku soo mahadiyey shirkan ujeedadiisa waxay ahayd inuu noqdaa bilowgii wada shaqayn hadda waxaa noo soo galay injineer yuriso protocolku waa jibin doonaa protocolku waa jibin doonaa markaan dhamay uu hadli doonaa protocolna ku socono ma rabno marka inaan inaan mataqaanaa wada tashi aan ku bilowna waxaan iloobay inaan salaamo saaxiibaday my friend maryan yaasiin oo ah ergeyga khaaska ah dowladda oo ah dhinaca tahriibayaasha
يو هوتيغا يو عرورتا هوضو مريم ياسين سايك سايك سكر هذا تماما ولا شيء هو وزير الهبوط من ادك يهويك دغ ياسين مركا وحنكون بلاونا الى مضتشي ان تسلو رنتينا وزيرة ما بقوله ذلك من الدستور كا وهاي موجين هيك هيك ااا إنه الكسلمة وين وأه إن عن سبعة عشر دقيقة سنة وهي عليه معلومات عن سوي دار سنة أنا كل هالشيء نسيت كوع عدد هذا الزهرة آخر سنة مرمتيتك إن عن سوى تشي على وجه ما هي سايسون إن عن بروسس كان عن كل ما إنه الله بصر عن كل ما إنه إن إن أيقنا بلن قادم وذا تشيك جونا إلى كسرين دولار قبل الله إكيد ماله إن معلومات كان وذا تشيك كسرين إن إحنا نيجي صوت يارنا سيء مو ذا نقوله وحو يونيفورم إن كوع يجينا دتك وحنكلون سوى قوسنا إن حمل كريه كوشرين إن كوشر كرنا قبل الله نتيجة كرنا سهذا أركتن بونتلان حواي وهنو في السي شركة غور هنا جدنا عزوتو وأنا تجي هنا ديلا هنا إن مرة إن هذا الكل يراده وحن رأينا إذن شيلو قبل كبنادم حواي إن كورة ديانا وكل جد سووا تأذين شغال قبل كبنادم هو نبضه قبل غور أو قرطع قف كله أقون يكرتله إن لقيت هذا يدومك لهذي ساعته مركو دوجو رئيسه وان هاي سنو كدومي كحجين قبل ملوك عبد القادر يوم حجية هقول سبيه محمد مختار لبض هو الله سو شقيه سبيه ذا محكول شقيه فدر فدر لازم أكول شقيه ملوكنا الدستور كيف تصور السفينة لبضا بجاك الله سماه هنا برايم مرسلي بدهوين لهم لكن وحالي يريم حوحا وقت ابوها بونا هكسو توسي مالك رنتي وزير حوش آدي آدي آدك آدي مهد علينا دادالك آدي مددي هالك بلود إبركة حكومة دجرتي دستور كآد رنتي قدر درقليسي إيو وضا تشييدة آد لسام هيسي قيبها بلشيدة كالدوان الدومر كآد كوبلاو دي إذن آد بانك آدي مهد علينا sidoo kale waxa iyadana fiir gaar ah lahayd dadka baahiyaha gaarka qaba oo runtii fursad u siiyay wasiir xoosh fursadaas halka kulan ma aha macneeda halkaas kulan waxa ay fursad oo runtii ku dhiirigelinay una sheegay inay maxuu aha door ku leeyihiin dastuurkooda dastuurka waa heshiis bulsho oo naga baahan shakhsi walba oo Soomaaliyeed inuu akhriyo arko ilaa hadhow aftida markii la gaaro shakhsi walba laga rabaa taladiis inuu ka dhiibto markaas si alaal sida u gaari lahayd bulshadana muddo laba sano oo qabtayna waxay ku xiran tahay sida aan anaga dhamaanteen u wada shaqeyno dawladda iyo bulshada dawladdan waa dawladda shacabka marka wada jir xoosh iyo wasaaradda aad baan ugu mahadcelinayna wasiir booka bekos anaga naga soo wateen oo maxuu ahaa hadda wasaaradda jooga marka waxay ku tusaysaa xoosh naftirkiisa inuu isaga raadinayo dadka maaragtay muhiimka ah dastuurkan waa wax la wada leeyahay xoojna waa qofkii ugu haboonaa ee runtii loo diibi karay wasaaradaas shakhsi kaliye wasiiradaheena ku jira aan is dhigi karno alle ilaahay meeshii loo diibay waa ku haboon yahay oo si dardar gelin kara ayay tahay marka fursadaas waxa loo diibay waxay ahayd bacdama shacabka ay kalsooni siiyeen madaxweyne farmaajo sidoo kale ra'iisul wasaarihi in haddana dastuurku xeelaha ugu muhiimsana bal in shacabkana ay kalsoonidooda siiyaan laakiin haddana waxaa la rabaa far kaliya fool ma dhaqdo marka waxay u baahan tahay arrintan wacyigelin wacyigelintana waxaan rabnaa in qof walba oo Soomaaliyeed uu kaalin ka qaato anaga wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan wasiir xoosh iyo wasiir ku-xigeenka iyo maamulka wasaaradaba la shaqeyno si dhow si alaal sidii bulshada loo gaarsiin lahaa dastuurkan weli waxaan rabnaa inaan bilaabno barnaamij ah qodob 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 walba iyo shacabku in waqti la siiyo oo ay taladooda kasoo dhiibtaan si wasaaraddu ay u hesho aragtida bulshada oo dhan
تيذا كلمد أغادة عرقتيذا كلا الدوان وواح هرمارك لغو قار هدان لهل بقل عرقتيذا كلا الدوان لما هلا عرقتيذا وحبون مارك إن أو لسكود القاطو أريمو حاجر حساسي هو سياسة أريمو حاجر مارك هلو عرقوحا بقل سن وحجري أيان لغو فيرين وح ما أنت جري كليا كلانك أجدد يسوحي أهد كو وضتشي كو آدن كقيب قلك لمان دولة قبلية ديادة هنانك ديبو إيجستة تستوركا لابو سارة أقادستة درينكا وضا شقينيد وضا تشيب كا وضا قيب قلكا لور إن يهي سي لو قارو قوان كوديسان وضار أقل صدح دغيسيغا يتحقلين تا عرقتيادة إيو درينكا دولة قبلية ديادة إيكو آدن هنانك ديبو إيجستة تستوركا سي لو غفو قادو isfahan la'aan sababi kara khilaaf aan loo baahnayn kulanka wada tashi waxa ka soo baxay qodobada hoos ku qoran ku xusan koo in la helo dastuur qoran oo dhameystiran si looga baxo dastuurka hadda jira ee ku meel gaarka labo in la abuuro madal ay ku mideysan yihiin wasaaradda arrimaha dastuurka ee heer federaal iyo wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada si loo xoojiyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo xaqiijiyo doorka dowlad goboleedyada dalka ee ku aadan dib u eegista dastuurka waxaa la qaban doonaa kulamo wada tashi oo joogto ah saddexdii bilood mar ama markii ay jiraan xaalada degdega afar madashu waxay ka shaqeynaysaa danta guud midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in dastuurka uu noqdo mid Soomaali leedahay ayna hoggaaminayso shan in laga wada shaqeeyo sidii dastuurka loogu soo gabagabayn lahaa muddo laba sano gudahood lix madashu waxay sahli doontaa daahfurnaan xog isweydaarsi wada tashi wada shaqayn joogto ah iyo hoggaan wanaagsan toddoba wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumaddu waxay ka shaqayn doontaa in ay taageerto wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada baahiyahooda kala duwan sida qalabaynta tayeynta tababarada iyo howlaha dhinaca dastuurka sideed in wasaaradda arrimaha dastuurka ee heer federaal ay ka talageliso wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada dalka arrimaha wacyigelinta bulshada waxbarashada madaniga iyo la tashiyada dadweynaha si loo horumariyo geedi socodka dib u eegista dastuurka sagaal wasaaradda arrimaha dastuurka ee heer federaal waxay u xil saaran tahay diyaarinta iyo fududeynta habsami u gudashada howlaha geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta xiriirka hay'adaha ka qayb qaadanaya arrimaha dastuurka ugu dambeyn wasaaradda arrimaha dastuurka ee heer federaal waxay ballan qaadaysaa inay wasaaradaha arrimaha dowlad goboleedyada ay kala tashanayso kala shaqayn doonto sidii ay uga heli lahaayeen deeq bixiyayaasha caalamiga iyo dowladda federaalka miisaaniyad ay ku gutaan howlahooda wacyigelinta bulshada arrimaha bulshada ee la xiriirta dib u eegista hannaanka dastuurka.